السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا شرفت عليكم وحلو مجرد في البداية الميديا مركز السؤال هو هذا وحرر إن موضوعي إن أنك هل يدوان كسر بصنا شنطة نوع أما شنطة قيب دمر كميدة أن كلادة دائما رجع إن إيسان بورسين كرين يعني هدنا وحقا دمر ديجينا وأن سيرها عيننا سديد كميدة أحلقا ودمر كإنا بيهين هدي أن صونيري ragu yeesan guursanayn islaan noocaas islaan qayri badan islaan dhaqaalaha la dirirayso isla hadana bal aan dul istaagno iyadana sideed qeyb oo ka mid ah ragga oo in ceb yihiin dumarka aniga mar walba waxaan u heliyaa garab istaagaa garna u ahay dumarka maxaa yeelay waa kuwa na dhalay kuwa aan ka dhalnayn kuwa nala dhashay mar walibana waa kuwa mataqaanaya ay ragga dulmiyaan marka ragga ayaga ee gabdhaha dulminayo mar walba annaga raalli kama nihin man ogeli marka sideedaas nooc yaan iyadana mid mid aanu dul istaagina qodobka ugu horreeya waxaa weeye waa ninka la yidhaahdo yes man waxaa laga wadaa waa nin aan go-aan lahayn waxa go-aan la yidhaahdo ma lahan meel kastaa madaxanaya odhan kartaa go-aan kastoo adiga aad leedahay asaga wad dhexmarsiisan kartaa wax go-aan oo asaga u qaadanayo ma lahan haddaad wax isku ogeydeen uu kaaga bixi dumarku ma jeclo ninkaas oo kale gabar kasto waxay jeceshahay in ninka ay u dhaxday inuu ahaado nin go-aan leh casiima leh inuu ahaado ayay jeceshahay laakiin ragga yes maanka wax kasta madaxanaya ogol oo mataqaan wax kasta loo isticmaali karo ma rabaan qodobka hadda wuxuu yahay dumarku ma jecla ninka muranka badan haddaan soo ogeyn islaan qayri badan oo ragga mataqaan aan oga degenay haddana waxaad ogaataa raggu inaysan jecleen dumarku inaysan jecleen ragga qayrida badan muranka badan ma jecla ninka muranka badan markasta wuxuu ku dadaalaa in uu ku guuleysto murankiisa islaantiisu had iyo jeer la doodaa la murmaa isagoo rab inuu ka guuleysto mar walba oo u dambeeya guus ashee mataqana uu qaado taa iyadana wax bannaan ma ahan ma fiicno waxaa fiican ninka in uusan la murmin xaaskiisa hadday wax isku qabtaanna uu u daayay mataqana iyada kadib iyada ayaa soo noqonayso haddaad isku dhacdaan iyada mataqana wax u daay farta udhaqan midka saddexaad waxaa weeye waa ninka haweenka liida mar waliba wuxuu jecel yahay in uu liida xaaskiisa in uu bahdilo wax wanaagsan ma ahan dhaqan islaam ma ahan mar walba inaad cizaysaa xaaskaada waa in ay noqotaa wax kasta qof ka sarreeya iyada wax kasta waa inay kaala weyn tahay iyada ee loo baahan yahay ma fahanta markaad wax isku qabataan waa in aad tahay qof tanaasuli kara adiga maxaa yeelay waa ubadkaada hooyadood haddaad iyada u tanaasulaysaa waa ma jirto marka waa in aad tahay qof aan bahdirin dumarka marka ragga bahdira dumarka ma ay jeclo iyagana because qof jecel in la bahdilo ama la liido ma ay jirto marka dumarku ragga dumarka bahdila ma jecla qodobka afraadba wuxuu yahay ninka la saadaalin kara maxaa laga wadaa waxaa la dhihi hebel iyo hebel halkaa halkaas ka nuul yahay hebel saan saan waa marka waxaa weeye waa qof furihiisaa la hayaa dadka dhan way garanayaan war hebel waa cala qaatan buu sheegay wax haddaa intaa u dhiibto waa u raacayaa hebel hadda saa u samayso saasuu yeelayaay marka waa nin la saadaali kara wuxuu yahay la ogyahay waay marka dumarkuna ma jecelin saa ayada eh wuxuu yahay la ogyahay dumarku kama ay helaan waxaa kaloo dumarka aysan ka helin qaybta shanaa ragga sida ciyaal ku dhaqma nin rage oo loogu talagalay in mataqaanaa guriga inuu hogaamiyo dowlad wey guriga dowlad wey wasiir koowaad bay leedahay oo waxay leedahay baarlamanka wixii o dhan baa marka qofkii saas loogu talagalay ee madaxweynaha ahaa yaa wuxuu u dhaqmayaa sidii ilmo yar oo ciyaal leh inta badanna laba nooc ay ka timaadaa in qofkan uu yahay qof waxa soomaaliyeed ahaan maaha maraan ama qof maangaab ah ama xogaa laga aqli badan yahay inuu yahay
ama in uu yahay sida in badan aan aragnay caruurta mataqaana qurbaha laga keenayo guryaha lagu ceelinayo mataqaana iridiga badan mataqaana intay arkeen haddana mataqaana da cunto fiican oo aanan helin maaha fresh oo yar mataqaana iska weynaaday wax weyn mataqaana iska noqday oo aan aragnay in badan qofkii marka suu guri ugu jiray iyo muxuu u dhaqmaya markaasaa sidii ilma yar oo hadda mataqaana ciyaar hataa magaalada ilmaha jooga ilmaha baadiyaha jooga way kala maskax badan yihiin isku dhawaxda ilmaha baadiyaha jooga toddoba jir markuu yahay maskaxdiisa aqligiisa waa dhammaystiri wax kasta uu garan ilmaha magaalada ku dhashayna toban jir markuu gaaro kowda dhihi hadda yuu mafahmaya marka waxa isku dhow maa marka dumarku ma ay jecla ninka sida ciyaalka ama ilmaha yararka u dhaqma ma jecla nin fiicanna maaha waxaa kaloo dumarku ay necab yihiin ragga beer jilaaca ka raadiya dumarka beer jilaaca waa loo baahan yahay laakiin looma waxaan loo baahnayn in qof kastaba mataqaana aada u nugushahay qof kastaba uu mataqaana suu doona kaa yeeli karo waxyaalahaas mataqaana dumarku ma ay jecla waxay doonayaan ninkeeda in meerin go-aan leh qodobka lixaad qodobka toddobaad wuxuu yahay dumarku ma jecla ninka hadalka badan ee ficilka yar maxaan ka wadnaa waxaa weeye ninku maanta dhow wuxuu ka hadlay waxaasaad sameen waxaasaad yeeli kaan sameen kanaan yeeli laakiin waxaas uu ka sheekeenayo ma sameynayo marka soomaalidu waxay dhihi jirtay hadal yar shaqo badan hadalkaadu ha yaraado shaqadaadu ha badato laakiin in hadalkaadi bato shaqadaada yaraato ma fiicno ma la hado waxaa la doonayaa ninka hadalkan aad ku hadlayso iyo ficilkaadu inay isleeyihiin laakiin inay isdaba maraan ma fiicno dumarkuna ma jeclaa ragga hadalka badan ee ficilka aan raacin haddii ay dabeecad ku tahay arrinta iyada fadlan iska yaree ficilka badi hadalka yaree qodobka ugu dambeeya waxaa weeye ninka ay ragga necab yihiin waa ninka dhaqanka xun dhaqanka xun markaan ka hadlayno waxaa weeye dhaqan xumada meelo badan ay mataqaanaa yay gashaa dhaqan xumo diini ee baa jirta oo ninka mataqaanaa maba ahaanin ahlusalaad ah maba ahaanin soomayo waa nin mataqaanaa faasiq ah waa nin mataqaanaa faajir ah waa nin dhaqan xumo oo dhan mataqaanaa ku soo urta iyo dhaqan xumadaas qeybo ka mid ah haddii ay ku aragta xata ninka asaga ah dumarku ma ay jecla dumarku markasta waxay jecel yihiin in ninka ay la wadaagayaan nolosha ama ay la wadaageen in uu yahay nin ka dhex muuqda bulshada nin saameyn ku leh bulshada nin la jecel yahay oo markii la hebel allah ma ninkii ninkii fiicnaa ma ninki saan ahaa laakiin markii la yihahdo hebel yahu ma ninki kii islaantii marka wadnaha dhac ma jecla adiga laftaada ma jeclid ma yeelisid qof kasta wuxuu doonaya inuu asaga weyn u wanaagsanaado marka qofkaasi dhaqanka xun waxaa fiican in uu raadiyo mar waliba dhaqan wanaagsan in uu raadiyo dabeecadahan xunxun u bartay inuu iska bedelo oo kuwa fiican u raadiyo mar waliba ninka ragga waxaa loo baahan yahay inuu bulshada saaxiib la yahay inuu bulshada saameyn ku leeyahay oo markaad meel bulsho ay joogta aada timaado aad noqoto qof la karaameynayo weligaa qof ha caayin weligaa qof aflagaadeynin haddaad qof iskiftaan haddaad ka garab daran tahay fadlan qofkaa asaga ah si wanaagsan u raaligeli maxaa yeelay adiga ku xadgudbay haddii lagugu xadgudbana ha ogolaanin xadgudbka lagugu sameeyey waa inuu qofka ku raaligeliyaa raaligelinta mar waliba labada dhinacba waa laga rabaa qofkii khaldan inuu khalidsa intuu qirto walaalkii raaligeliyo laakiin wax walba oo dhaqan xumo oo isleedahay meel bay kaa soo geliya haba yaraatee iska moos iyosan kuusoo dhawaanin dumarku sideeddaas nooc dee waa sideed sideeddaas nooc dumarku ma jecla haddii mid ka mida aad ku jirto iska ilaali ka bax baabkan asaga ee soo xir waxaa ku habboon in dumarku iyo ragga iyo bulshada aan ku dhex nool lahay wixii mataqaanaa sharaftaada ay ku jirto in mar waliba aad samayso taasaa qurux badan ku wanaagsan mustaqbalkaaga iyo tii caruurtaadaba u wanaagsan marka
dumarkuna iyagana waa sidii oo kale oo waan ka soo hadalnay iyagana dumarka iyaga ee dhaqamahaas leh inay iyaguna intay ka baxaan dhaqanka wanaagsani ay sameeyaan. Maxaa kaloo inaa haray wixii kale oo iyagana ku saabsan qoysaska iyagana insha allah waa soo warba, waana idinka dherjin doonaa haddii eebba yidhaahdo, hadday saddex noqoto, hadday shan noqoto, hadday toban noqoto, mid walba iyo qodobadiisa waan idiin soo wada, waan idiin soo diyaarinayaa insha allah haddii eebba yidhaahdo. intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmeyno, waa anigu ah Ukaasha Maxamed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.